ku soo dhowow Somali Online Academy. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan sar subscribe, notification kana furo si aad ku soo gaaraan muqaalada cusub ee la soo galiyay channelka isla marka la soo dhigo. Waad mahadsan tahay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay grammar wa nahwe, structure of a sentence, wa qaab dhismeedka weerda ku kooban tahay weeye. Wa qaab dhismeedka weerda ku kooban tahay ayaan sharxi doonaa waani wa Khalid Abdi la soo cashar ku dhameystiran hadaba. Ma u baahnaa barashada luqadda Ingiriisiga? Ma heli weydiin chance aad ku tagto iskuul ama fasal? Hadaba waxaan ku diyaarinay hal usbuuc oo ah barashada luqadda Ingiriisiga adiga oo jooga gurigaaga. Haddii aad danaynayso, nala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada ku qoran. Okay, ashirku maanta ku saabsanaa structure of a sentence, qaab dhismeedka weerda. Structure of a sentence, qaab dhismeedka weerda. Every sentence, word kastaay, haas waa inay yeelataa ama waa inay lahaataa subject sameeye. Kan wax sameynaya ama wax qabanaya shaqada waa inay yeelataa. Verb wixii la sameynayay waa inay noqotaa ama la samee waa inay yeelataa. Wixii la qabanayay an object u eray kasta and word kastaana waa inay yeelataa wixii la qabtay. Wax lagu qabanayay iyo wixii la qabtay ama kay ku dhacday shaqadu waa inay yeelataa. Every sentence, jumlad kasta, has waa inay yeelataa. Subject waa inay yeelataa. Ficil, verb waa inay yeelataa. Faacil, an object iyo mafcuul waa inay yeelataa. What is a subject? Waa maxay ficil ama waa maxay same waa maxay subject? Same is a doer of the action, waa ka shaqada qabta. Subject same is a doer of the action, waa kan shaqada qabanaya. Doer waa qabte, doobe ka timi waa doer, waa qabte of the action, ka shaqada qabanaya weeyaan sameygu. It is either waa inuu noqdaa mid code unknown, waa inuu noqdaa magac oo pronoun, ama waa inuu noqdaa magac yaa. Example, tusaale, Abdi plays football. Abdi kubad buu ciyaaraya. Aisha is eating lunch. Aisha qada ayay cunaysaa. Marka Abdi waxa weeyaan samee. Ki wax sameeyay weeyaan. Wixii la sameeyay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ciyaaritaanka wixii la sameeyay. Wixii ku dhacday de shaqadu maxay noqonaysaa? Waa kubada weeyaan ama football. Aisha is eating lunch. Aisha qada ayay cunaysaa. Aisha marka waa maxay? Waati wax sameeyaysaa weeyaan. Eating waa cunitaanka wixii la sameeyay weeyaan. Cunitaan baa la sameynayay. Lunchna waa qadadii wixii la cunayay weeyaan ama lagu sameeyey baa la yidhahdaa af Soomaali ahaan. Ficil faacil iyo mafcuul baa la kala yidhahdaa af carabi. We kill him, isaga waan dilnay. We waa inaga waxa weeyaan inagaa sameynay. Kill waa dilitaanki himna waa isaga. We kill him, isaga inaga ayaa dilnay weeyaan. Him waa isaga kay ku dhacday shaqadu weeyaan. We waa inaga oo waa subject. Kill waa shaqadii wixii aynu qabanay. Himna waa isagi weeyaan. Marka halkaas uu nagu jooga ajkeenu waxaan filayaa inaad fahanteen. Till next lesson. Bye bye. Ardaiban ahayo, ardaiban ahayo, owahi wadankan ahayo.